ورحمة الله وبركاته نبدا وديال وحان جوغنا هوس ما ديغان كبو هودله ديغان كان وها هاتن ان ميل بودو قياستي 5 كيلومتر جوغا ciidamada tabacsan maamulka Hargeysa oo iyagu deegaankan deegaan ka mid soo gaaray dadku waxay ku nool yihiin nolol kala duwan waxa ka jira deegaankan jiilal inkastoo xooluhu aad moodo inay xooluhu fiican yihiin waa deegaan aad iyo aad u nabdoon jaamac waxa uu ka mid yahay odayaasha deegaanka ee magaalada ee ka mid yahay ee muru ee qofadi jaamac ku sugan ee Somali Channel bal nagu waxa ku fadhi bismillaahir rahmaanir rahiim waxaad waa wareysintay dadku waa wareysiyay laakiin iyadu way ka buuxtaa waxa loo yiraahdo magaalada xulba dul fadhiya ka dul fadhiyana waa xul lagu soo duulay meel laga yimaada iyo waxaanu geysanayna ma garanayno laakiin imika wax hoos yaraatay dhexdayada wali ka dhacdo imika iyaga xagooda iyo xagga iyaga toona ma jirto laakiin waxaanu ka baqaynaa in ay ka baxdo nabaddu البالكاد إن كيرا نبضو كبحضو وحانا نوغو باقينا دمان ديغا مادا دو بحانتي ميلك استيشوغان بحانا غوانا دو فرليا نكي بنانينا نكي عن دانينا كمتالو سلام عليكم مركا كتب تو لفرليا مالنا مشا كلي مغادا نوار قادة تيرمي ريسو خايدا نتكلم ليه جيدا إن هو أطن أبو حي جوغا موطن إيدا تن تدبا جوغا أنبيا حيسان حول هنا أي بخت كيهين كون حول هو يكبوكان een magaalada meel laba wax ka soo galaan gaadiidka ayaa dhexmara iyo meherada ayaa dhinac iyo walwalaaqdan oo yaana wax kar muta oo ka soo galaan ma jirto hay'ada ma yimaadaan dawladda iyo maamul ma yimaado waxba yaraatay isbahaysiyo meel ka yimaado wax soo keenaa ma jirto qof la bariiski sayar iyo inta xayir ay haysay uu ku nool magaalada guddi maleedahay hadii loo baahdo lala soo xariiro oo lala soo xariiro maleedahay ha guddi weelada guddi weeladay guddi wax soo gaarsiinayo oo magaalada dhexdeeda jooga oo aan u baahanahay in magaaladu iyo guddidu ay is ogaato waanu helayna okay waxaan la joogaa imika sadartaan ciidamada difaaca deegaanka Burfadhi maaha maamul cidna taageersana magacaagu la qabalo xisaab maxaasiin cabsan bal difaaca ku jirtaan hadii habeen balse magaca xaaladeedu xaaladeedu aad bay kula degantahay amnigeedu waa fiican yahay ciidamadaana dul fadhiya mooyaane sidoo kale aad bay kula degantahay maxaa idinka qorsheysanay idinka ka hor fadhi ahaan maamulka Soomaaliya iska difaacana iska celinno haddii amniga soo fargeliyaan baan ku qorsheysan ciidamo badan baa Burfadhi jooga saa arkay oo ilaa 500 kor u dhaafayo oo tiinka xitaa wataa ayaan ku arkay oo iyagu difaacooda adkeysanaya magaaladana waa magaalada nabad ah markaa idinku maxaad u sheegaysaa maamulka Sinaaye ee ciidamada isku dhigay inuu san amniga iyaga soo faragelin shacabka ilaa soo gal faragelin Burfadhi waxa la joogaa mujaahid kale oo isna kamid mujaahidiinta deegaanka Burfadhi magacaagu hubo maxay maxay xisnu xisnu waxaan ku soo noqonay fajiida calool calool yaa marka waxaan ku soo noqonay midabila ee dadka shacab haya in khatmo in dibaabayn dibaabayn ayaa culayska ku haya markasta anaka ka hor fadhiyaan waxaan naga qorsheysan ama in dibaabayn tahay aday xuduudaha soo fargeliyaan fadhiyaan wixii meel si fiican u dhigan iska cil oo marka ciidamadeena maanta waa soo arna waa ciidamo farabadan marka maxay idinka qorsheysan aad u sheegaysaan maamulka Soomaaliya ciidamadeena maamulka Soomaaliya waxaan sheegaynaa nin walba xuduud buleeyin xuduudisa ku eegaa oo ka baxay xuduudda khatmo ku jira فهم غلاني يا أخي إن ولي وحال شوغا مقالة هور فردي وحال شوغا إن غير كم بدا شعب كوا وريس كردوان إن لي إلا نيو إن مقاعة قادقا أحمد آل خير اللي قاها وحان شوغا هور فردي حالة هور فردي وغياش إيا كاقا ورمي هوري إيا تيكا ورمي حقا حولا إيا حقا تيغان كا لكن وحاة شراء لويس lagu dhow oo magaalada Nagaag oo 15 kilometer qiyaastii noo jirta waxaa jooga ciidamada ah oo Soomaali Line waxa weeyaan ciidamadaasi wax faragelin anaga ilaa iyo hadda kama hayno laakiin waxaan ugu baaqaynaa in ayan soo faragelin Burfadhi iyo amnigeeda iyo hawsheeda midnaba ay ku ekaadaan meesha ay joogaan Burfadhi ma annagu Burfadhi baanu nahay waxaanu ka codsanaynaa inayna soo faragelin oo ayan isku dirin dadka shacabka ee isku nooshaa ee biyaha wada cabaya ee wada deganaa ee ay ugu yimaadeen meesha maxaad wax tixgabaya ma nooheysaayo sababahan maanta maay saaxiib iima qorsheysna imika laakiin waa ka xumahay kulan dambeynu yeelana waa xasan xaal ismaaciil xasan bal nooga waran magaalada Burfadhi say tahay magaalada aad iyo aad baa loogu wacan yahay waa lagu nabad qabaa deegaanku aad iyo aad buu u fiican yahay nabadgelyadiisu inkastoo ay duulaan ku soo qaadeen nimankan maamulka sheeganaya Soomaaliland oo ay duuleedkii dhinacyada fadhiyaan
dadka deegaanka ku raaya cabsi baa la aan ka muujinayaa hadana aad iyo aad badigmadu waan tahay een xagee fadhiis baan ciidanka waxa fadhiyaan ciigaag maxaa ka haysaan ciigaag een een ciidankiina soo difaacid ku jiraa haa ciidanka iyo aad iyo aad difaaciya waan la soconaa daqdaqaaqooda waan diyaar rawna magaalada sida kale nolosha reer guraaga ay sayd magaalada ugu waran wallahi magaalada aad iyo aad baa loogu wacan yahay reer guraagu waa aragtaa dhaca xoolaha qurux baa ka muuqata balliguna biyo celashu waa biyaysiin bukil waa biyaysiin nabadgelya darada oo nimankaasi ay sababeen mooye wax kaloo dhibaato hadda dee taagan ma jiro magaalada ganacsigeeda iyo horumarkeeda maxaad nagu sheegi kartaa magaalada aad iyo aad u fiican tahay inkastoo debriyahan colaaddu meesha ay saameyso aanu ganacsigu ku fiicnayn oo dadku hadda cabsi badan ka muujinayaan xooluhuna aanay ganacsigoodu hadda aanu jirin waa wax ganacsi ka socon haddana aad baa loogu wacay maad damaasta عمر واحد كم تهير جوراج مقالة هو رفدي بل هو رفدي نور هلا رفدي ها هذا فرنس كنا بتقولي هي تشيال كاسا استا برسيد يا رجع عطوي أولاد بقى شتم قالوا سبعة لما بدل فرنس محاضر كاسان رفدي ده هي وكا من يدك دفاع كوتشان دفاع كوتشان بويا أنا أفكم أفكم مركب أفكم هذي صوغ لان حدوش مسكعين وحمسين سنة بل نلاشا كرير هي الجوراج وسيت هاي نجوار أنا حوله محيس هي عندك نوريه الله حوله وسكات حوله شيلان هي حوله شيلان حوله شيلان وش ترى عبد ماست